وعن سلام يا أمة الصومالية جدًا دبادي داخل بقارهم وعن سلام يا بعض الصحافة ولا بدي ما إلا وكون لبعتن يا أفر بعد ذلك أنا قال لنا بوسكي واسكي سد دارود أو دعيم دحونا تشمورية الصومالية حسن شق محمود علي هذا واس عبد الله واس علي حابون ولكن يقولون ان حريستي عروتي سي اغون تاهي مالي لاداهي او مالي تيميدا واسكونا ملكي كو هاي مالكي سو كوغتي مغا دولدي دوسن كوهلين كنا يا لغرونكا اذن عدى وحاد عي مدحويني دالكا صوماليت تاكا صوماليت مركي اي كفتم ايا وحير اذن مريحان وسامير بدنياي او دعا يديغبا وكسمرا waxaan doonayaa meeshaan umada Soomaaliyeed inaan naga sheego dibad iyo daaxilba dhaca iyo dhiga marreexan uu ka samro kuma jira taajka madax meel ka sareeyso la salaaxa male ugaasada daarood ciddi maalkiisa iyo naftiisa u dhawaato waxa ka dhalata ciqaab 500-600 oo sano socoto laba taariikhood oo yaryar oo dadkeedu hadda joogo baan tusaale u soo qaadanayaa horantii lixdameeyadii dalkana uu madaxweyne ka ahaa Aadan Cabdulla Cismaan Cali Aadan ugaas aabihi Aadan ugaas Cabdulle waxaa lagu dilay gobolka Hiiraan agagaaraha jiirta qabno marayxana soo taariikhdi fog iyo taajka ilaaladiisa go'aankeedu uu yahay Aadan ugaas Cabdulle ugaas Cali Haabuun ciqaabtii ka dhalatay ilaahu dadkii geystayna inuu akhra waayeen kuwii loo geystayna u naxariisa dad Soomaaliyeed bay ahaayeen laakiin tirada boqolleyda 300-200 wax ka badan baa u dhimatay midii ku xigtay horaantii 2000 waa Saraaji waa Cabdulle waadan waa sayil maadeer yihiin baa anaga gudaha iyaga nin ilaahay ku sababa kun iyo 400 oo halaad iyo gacan ku dhigley oo la toogto baa looga gama dunida islaamka meel ay ka dhacday ma jirto oo aan Soomaali ahayn dadka Soomaaliyeedna reer yeelay oo aan sada ahayn ma jirto ma aha diin la'aan waxaas laakiin waa darajada iyo meeqaamka uu nooleeyahay taajka ugaasnimo Soomaaliyeey booska ilma ugaas aadan ugaas Cabdulle ugaas Cali Haabuun ciqaab waxa ka dhalan doonto kafac la facaadiyo haddaan la helin ummad Soomaaliyeed oo garaad leh iyo ehel uu ku abtirsaday Xasan Sheekh Maxamuud halkan laba qolaan baa uga diraya kow inkasto oo aanan ood wadaag ahayn beesha Abgaal si guud mudulood waa dad dhaqan leh sida aan facaasaday ama aan ogahay waxay leeyihiin dhaqan la ilaaliyo la duubo la dhaqaaleeyo la dhowro waxaan baaqa koobaad u dirayaa dhaqanka mudulood oo ay ugu horeeyaan reer imaam waxaan leeyahay annagu dhaqanka iyagu waa sidaas waxaad noogtihiin Soomaaliyu meesha ay kala gaartay taajka reer imaam uma muhanno haddaan u muhannana masiibaan filannaa taajkayagi Xasan Sheekh Maxamuud inuu laaco cidna ka yeeli mayno nimankii shalal ahaa beesha mudulood oo asaga iyo Shariif iyo allaha u naxariistay Cali Mahdi garab taagnaabaad ahaydeen waxaan idin leenahay masiibada ayada oo kaa dhacday oo kugu dhacday ah annagu kama gorgortana taajka ugaaska ah inaynan imaan agoonta maalkeedana aad bahalkaa ka dhigtaan Soomaaliya madaxda looga dhigay baaqa waxaan u dirayaa reer imaam baaq labaad waxaan u dirayaa odayaasha mareexan ee jooga Muqdisho marka hore sidii aad hawsha ku bilowdeen way habboonayd laakiin gadaal way ka huubowda laba siyaaboodbo sida koobaad maxkamad iyo waxba ka shanqariseen maxkamad difaac Cali 1990-kii dadka Soomaaliyeed ciqaabaysay iyo midda xamarta la anagu waa isuu kaayay mid la ajli sabab
maxkamadaan gudoomiyaheeda iyo ku xigeenkeeda iyo gudiga raacitaanka midna aanan lahayn oo aanan waxba ku lahayn. Cadaaladeedana ay tahay nin xaaskiisii gubay oo ay bil iyo xoogaa tallaagad ugu jirtay meydkeeda in laga oofin waayo xaqii maxkamadda caynka ah. waxa haystana sida aan sheegay ay tahay waxa weeyo way huubowday markaa la aadeen. arrinta labaad, senator Fartaag oo beesha oo weliba reer Ugaas ah baad soo hadal qaadeen. Fartaag waa run, waa reer Ugaas, waa mareexaan, laakiin geel la dhacay oo mareexaanna looma diro, mid xaraysanna lama dhaqaale lama yidhaahdo. qodobkaasna waa la marin habowdeen. hal qodob ah oo ragga qaar baan is aragnay ee furan baa jiro, qodobkaasi uu yahay nebi nin ka sarreeya lama doortaa ree koofarku ku mahmahaan, reer iimaan erge inaad u geystaan. haddaad erge reer iimaan ku weydaan, aafad Soomaaliya saamayso oo innaga iyo muduloodna dhex marto, buu booskaas dhalayaa. dhallinyarada mareexaan sida dibad iyo gudaba waxaan leeyahay dhiiggiinna iyo dhaqaalihiinna soo dhaweeya. taajeeyagii baa loo muhday. waxaan maraynaa madaxweynihii Soomaaliya gabdha Hiraaba inuu ku dhibaadiyo aqoontii reer Ugaas maalka ay lahaayeen oo aabbahood u tabcay oo mulkida ku ahayd inuu gabdha Hiraaba ku dhibaadiyo ay maraysaa. soo dhawaysta dhiiggiinna iyo dhaqaalihiinna. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sagale, sagale, sagale.